in for the MP is being a loose for Dorte, lava senator, lava governor, if we run a certain MCS or Wadan Kalaga for Dorte, Marka Hisbi or Malihin, Tani Hiligi and Furia the Halley, Lihidan Sana Lagoga, Lihidan Gasano, Wah Somalia, I led Hisbi or Mel Marie, Malaha, and again American Bilavane. Dadka ugu waaweyn oo saaxiibadeyda ah oona magacaaba because ceeb maahan mashmuuc cilmi aan u sheegay waxaan ku dhahay walaalow garab ii noqo adiga waxaad dadka party leader ka noqo taladan bal soomaalida lixdan sano la joogay yaanan dad moogta daba socdon yaanan noqonina xisbi aan leena aan samaysano wuxuu dhahay taladan middan u kuru bilaa wax ku tarsanna aan wax ku tarsanno mada qofka kaloon u yeer waa mashmuuca aadan ducaale wuxuu dhahay xisbigan xib kan ruto u wadaan wax ku darsanno majmuuc keenaanaan u yeeray wuxuu dhahay jubilee kama soo bixi kariya waxaan annagaa soo jaribayna meel ay gaarto malaha meel ay gaarayso malaha marka ilaah mahad isgala waxaan dhahnay dadka kale oo dhan meesha ay ugu yimaadeen kushayd ma soo gelin bantuka bacdi nailotka bacdi nailot iyo kushayd waxay ugu yimaadeen nailot iyo bantu waxay ugu yimaadeen kushayd soo degan wadanka marka wadanka waan leenahay waxaan inaan ka noqono waan rabnaa taladii lagu noqon lahaa.